maamulka golaha deegaanka ee degmada berbera oo maalintii shalay xadhigga ka jiray waddo hal kiiloomitir oo mari doonta xaafadda burcasheekh ee magaalada berbera ayaa maanta sidoo kale dhagax dhigay waddo kale oo hal kiiloomitir ah taasi oo noqon doonta mid magaalada gasha halka waddadii horena ay noqon doonto ta laga soo bixi doono dhagax dhigga waddadan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha deegaanka guddoomiyaha gobolka saaxil marayaha hay-adda dekedaha somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan waxaana halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyey dhagax dhigga jidkaasi laamiga ah xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada berbera iyo agaasimaha waaxda howlaha guud ballanta dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee magaalada berbera waxay ahayd mashaariicdii 2018kii wixii ka harsanaa in lagu dhammaystiro inta sanadka ka hadhay ballan cad bayd ahayd oon reer berbera u qaadnay annagoo ballantii fulinayna kala duulayna qorshihii 2018ka maantana waxaynu dhagax dhigaynaa innagoo oo shalayto xadhigga ka jarnay waddadii xaafadda burcasheekh bartamaheeda maraysay waddo kale oo yihiin hal kiilomitira oo iyadiisu kuwaalati yihiin oo iyadu bartamaha magaalada ah guddoomiyaha golaha deegaanka degmada berbera oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay in jidkan laamiga ah iyo kii shalay xadhigga laga jaray toona aanay midna cidi ka caawin isla markaana ay maamulka dowladda hoose isku tashadeen waxaan aada ugu mahad celinayaa shacabiga reer berbera marka ay waddada ku beeganto sida muwaadinnimada iyo xilkasnimada leh ay ugu niyadsan yihiin in loogu qabto adeegaas aada baan ugu mahad celinayaa dadka reer berbera waxaan u sheegayaa golaha deegaanka ee degmada berbera aad doorateen waqtigoodii xilkoodii wati madaxweynahoodkoodu wuu dhammaaday caadiyana insaanka waxaa lagu yaqaanaa markuu cimrigiisu gabagaba yahay inkastoo maahmaha soomaaliyeed taado cimrigaagu u dhammaaday ceeb laguma sagootiyo golaha deegaanku sharaf bay ku bilaabeen sharafna way kaga tegayaan ilaa maalinta u dambaysa iyadoo xilkoodu dhammaaday oo sugaya golihii bedelayey waxay diyaar u yihiin ilaa maalinta u dambaysa waxay bulshadan ay u ballanqaadeen inay fusho waxaynu wadi doonaa ilaa inta sanadku ka dhammaanayo maalinba maalin aynu dhagax dhigno mashruuc ay ummaddu leedahay oo dadku ay leeyihiin waxaana jecelaya inaan caddeeyo oo ay bulshadeedu fahanto lacagta ay dowladda hoose ku shaqaynaysaa ma aha lacag dhiibiweel ay soo siisay ma aha lacag imaaraadkuna siiyey ma aha lacag samada laga keenay waa cashuurtii lagaa qaaday adiga guddoomiyaha gobolka saaxil marayaha hay-adda dekedaha somaliland iyo weliba dadka shacabka ah ee jidkaasi laamiga ahay uu ku beegmay uu jeedhay ayaa iyaguna ku ammaanay maamulka dowladda hoose jidadka laamiga ah ee faraha badan ay kusoo gudhinayaan magaalada berbera aada u ballaadhan oo ah inaanu shalayna ka qayb galno furitaankii waddada saakan aanu ka qayb galno tii labaad ee la dhagax dhigayey runtii maayarka magaalada berbera waxay ka mid tahay u diyaar garowda mashaariicda waaweyn ee kusoo socda dalka wuxuu u gogol xaadhayaa sidii degmada iyo gobolkuba ay uga qayb qaadan lahaayeen maadaama waddooyinku ay kaabayaasha dhaqaalaha ka mid yihiin sidaan shalayba hore u sheegay anigoo xoogaa leh mashaariic fara badan oo degmada laga fulinaya oo soo socda aada iyo aada baan ugu ammaanayaa guddoomiyaha degmada runtii waxqabad la taaban karo oo aan cidna qarin karin weeyaan bismillahi raxmaan raxiim wabiin nastaciin calaa amuuri dunya wadiin bismillahi aladii laa yaduri maca ismihi shayin falduqla fii samaai wasmaci culim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa madaxda dadweynaha reer berbera ee halkan isugu yimid guddoomiyaha deegaanka qorada saabka marayaha ugu horeeyaan waxaan kaloo salaamayaa dadweynahan sharafta leh ee kasoo qayb galay meeshan dhammaantood anigoo ku hadlaya abka dadweynaha iyo abka kaalmeleydaba waxaanu u mahad celinaynaa cid kasta oo horumar soo dhoweynaysa oo wadda oo waddankeeda inay wax u qabato waddanku qofku markuu kursiga ku fadhiyo kursiga ninku waa ka dhoobi dhoobiga ciddii taqaanaa taqaana geel aan nin aanu lahayn la jooga weeye geel aanu lahayn nin la jooga weeye ummaddu u shaqeeyaa uu kursiga u fadhiya qofku ballan buu ilaahay la galo wuu u dhaartay qofku ballanka inuu oofiya aad buu ugu mahadsan yahay ummaddiisana oofiya waxaanu soo dhoweynaynaa horumarka golaha deegaanka iyo madaxda ku taageertayba intuba ay ka fulinayaan deegaanka berbera anigoo ku hadlaya afka kaalmeleyda waxaanu nahay qolooyinka dib loo durkiyey waxaanu raalli ku nahay dubu durkinta annagoon cidina nagu qasbin askarina naloo keenin nuurow hebelow rarna nala odhanin inaanu maamulka iyaga ku rarno waxna rareen waxna ku daba jira wixii ay waddadaasi badbaadin weydo
in laga sameyn kari waayo in la in laga qaado qaaliban kuna wixii ay wadadu badbaadinaysay deen ay nabad gelinaysana de in la noosteeyo in lagu tacadiin ayaan soo dhaweynayna waxaanan u sheegaynaa umada cidna qasabtay iyo cidaan ugu calool xunay inaan jirin inaan raali ku nahay soo dhaweynta wadada sameynteeda fulinta mashaariicaha mid kasto horumar aadna waxaan u salaamaynaa cidii soo arinka qaban qaabisay ee niyadeeda iyo maskaxdeeda ka keenay waxaynu ku dhex jirnaa oo aynu shalay maxaan ku dhahday xadhiga ka jiray wada ay dhameystirtay dawladda hoose ee golaha deegaanku oo maayarka hormuudka ah maantana waxaynu dhagax dhigaynaa wada kale mashaariicdii waxaan u maleynaya sanadkii maadaama u dhow yahay wixii ay maxaan ku dhahay golaha deegaanka ee dawladda hoose kaydinaya dhan way ku soo daayeen inta bisha soconaysa maxaan ku dhahay ka hadhay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay universal tv magaalada berbera.